kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada muqdisho xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa. ajantaha kulankan ayaa ahaa meelmarinta sharciga warbaahinta dalka oo ay horay u soo ansixiyeen golaha shacabka. dood dheer kadib ay ka yeesheen golaha sharcigaasi waxaa cod gacantaaga ku meelmariyey 23 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha golaha aqalka sare cabdixaashi cabdulaahi. waxaa fadhida 29 anigu aan ku jiro, anigu cod ma lihi. waxaa ogolaatay yacni in wax lagu daro saddex baa ogolaatay, sidiisa in loo aansixiyana 7 baa ogolaatay, 23 baa ogolaatay, 23 baa ogolaatay, halna wuu ka aamusay. sidaasuuna ansax ku yahay. wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo guddoomiyaha guddiga saxaafadda ee golaha aqalka sare Senator Axmed Nadiir ayaa kulanka ansixinta sharcigaasi ka hadlay. maanta waxaan ku guulaysanay in sharcigaasi uu maanta noqdo mid meelmari doona haddii Ilaah yiraahdo, sida ugu dhaqsaha badanna aan rajaynayno in maaragtay madaxweynahana uu faafinta rasmiga ku soo saari doono. runtii taasaa farxad noo ah. runtii aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta badan ee runtii maanta u suurta gashay inay baaskareeyaan sharcigan. sharcigan wuxuu soo maray akhrintii koowaad, akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad. runtii akhrintii saddexaad kadib waxay noqotay mid aan maaragtay aan runtii aan isleenahay aad iyo aad ahmiyad weyn buu noolahaa in sharcigaasi la ansixiyo. runtiina waan ku faraxsannahay. runtii wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu u mahadcelinaynaa guddoonka aqalka sare, guddiga baarlamaanka aqalka sare u xil saaran warfaafinta iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale xubnaha golaha xildhibaanada aqalka sare, sidaa la sheegay maanta meel mariyey sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ah runtii sharci aad iyo aad ugu muhiima dalka iyo dadka badan ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed, midda dowladda iyo midda gaarka loo leeyahay labadaba, oo uu noqon doono sharcigii hagayay hawl maalmeedkooda. dabcan waan ogtihiin sharciga iyo taariikhduu soo maray oo ah sharci runtiisi weyn looga baaraandegay, sharci u adeegaya inay Soomaaliya yeelato warbaahin xor ah oo si furan u gudata waajibaadkeeda. Maxamed Cali Wahiliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.